isku xir madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo haddii shalay gaaray bariga gobolka iraan ee magaalada maxaas ayaa halkaasii wuxuu ka wada kulamo kala duwan kuwaas oo lagu dardargelinayo dhaqaaqa dagaalka lagu jiro kooxda al-shabaab madaxweynaha ayaa xalay kulamo kala duwan oo aan loo kala kicin waxa uu ka waday magaaladaas waxaana uu la kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka mas'uuliyiin ka tirsan dawladda oo ku sugan maxaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaas ujeedka ugu weyn ayaana ahaa sidii marka la jiido dagaal loogu laaban lahaa wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Umar Maxamed oo magaaladaasi ku sugan ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamada madaxweyne Xasan Sheekh iyo dardargelinta oo ka wada magaaladaas isagoo sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo macwuusley ah iyo sidoo kale saraakiisha ciidamaduba imika ay is diyaariyaan walaa dadku waxa naga dhinnaa yacni in dadkii la keenay macwiisleydii isku dib loo waxeeyo in yacni meeshan hiiraan xurenteedii waxaa jira dad badan oo wax badan baa laga bartay dad badan oo khibrad badan leh baa jiro khibraddii dadkii lahaana in la helo saraakiishii lahayd in la helo macwiisleyda iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqeyn iyo coordination inay ka dhexayso inaysan noqonin sida meelaha qaarkood ka dhacdo kaleeto laakiin uu noqdo dagaal yacni la og yahay chain of command kiisa meesha ka bilowday meesha ku dhamaado dagaal ay shacabka ay ka qayb qaataan marka waxyaabahaas oran ayaa yacni u baahan yahay in la iska arko galmudugo kaleeto waa la socotaa dagaal waa ka dhacay inkastana yacni qabaarish suxun meeshaas yacni loogu galay haddana meeshii ahayd hoos weyn ayay soomaalidu afka ku hayaan inkastoo aniga aan u arko inay ahayd meel success ciidanku u ahaa maxaa la yidhahdaa laakiin dee xoogaa coordination xuma inay jirto meesha ayaa aniga shaksiyan yacni warar sidan ku helaya ayaa la ii sheegay marka waxyaabahaas oo kale dee siyaasan u soo dhigaan wixii qalad oo laga dhowrsan karo in laga dhowrsado dagaalkana si yacni strategic ah si yacni la og yahay hoggaankiisa la og yahay kala dambeyn ay jirto macwiisleyda waagii ay ka dagaalamayeen hiiraan annaga yacni qayb aan ka ahayn waa ogeyn annaga yacni xitaa mararka qaarkood yacni howlgallada wax ka ogeyn meel markii la qabsado macwiisleyda ay qabsadaan ciidankii macwiisleyda oo wada socda ay qabsadaan waxaan samayn jirnay xitaa yacni tuuladaas ama meeshaas la qabsaday deegaankaas dadka degan ayaa macwiisley kaleeto laga aasaasi jiray macwiisleydaas kaleeta oo la aasaasay ayaa difaaca geli jirtay marka wixii khibrad ahaayo meeshan laga kororsaday in yacni meelaha kaleetana lagu dabaqo adiga arrimahaas ayaan yacni ayaan isleeyahay waa loo baahan yahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku sii sugnaan doona magaalada maxaas maalmaha soo hadan sidoo kalena waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu gaaro deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe madaxweynaha ayaa wada isku xirka dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyadoo dagaalka qayb weyn oo lixaadle ay ka noqon doonaan ciidamada deegaanka oo gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud kuwaas oo xoojinaya cududda awoodeed ee ciidamada xoogga dalka waxaana la filayaa dhawaan in loo dhaqaaqo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda al-shabaab ee Hirshabeelle iyo Galmudug wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH